xisbiga wadan ayaa munaasabad soo dhaweyn oo qabtay xildhibaanada ugu badnaa oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Laascanood siyaasiyiin iyo taageerayaal badan waxana kala qayb galay xogayaha maaliyadda xisbiga wadani Cabdirsaaq Khaliif Axmed mas'uuliyiinta xisbiga wadani ee gobolka Sool Cuqaal wax garad garabada haweenka iyo dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Laascanood munaasabadan ayaa waxa khudbada kala duwan ka soo jeediyay xildhibaanada golaha deegaanka ee ku soo biiray xisbiga wadani siyaasiyiin iyo cuqaal iyo wax garad waxaan halkan ku soo dhaweynaynaa maanta xildhibaanada ka soo kala baxay ama ka soo diga rogtay xisbiyada kale annaga waa xisbiga wadani ee gobolka Sool xildhibaanadaas waxa weeye maanta xafladan iyaga ayaa noo qabannay iyo 8 kooxood oo iyana sports ah oo xisbiga ku soo biiray oo aanu ku wareejinayno maaliyadihii sportiska dad aad u fara badan waa mahadsan yihiin dadka iyo cuqaasha iyo garaadada ka soo qayb galay taabto anigu waxaan ka soo baxay xisbiga cadaaladda ee dareenka u cid waxaan leeyahay markaan xisbiga cadaaladda ee dareenka ku biiray shaqsi meel taagan baan ahaayo laakiin dad baa i codeen inaan xildhibaan noqdo oo waxay igu codeen inaan xildhibaan aan noqdo xildhibaannimo golahanta aan ku soo baxo codka maanta aan ku fadhiyaana dad shacabaa iska le run ahaantii mas-uuliyaddana waa lagaala xisaabtamaya ummaduna ciddii shacabku codkooda ay siisa qof walba bilaadama waa la weydiinaya maxaa codkaas anigu suba talay laakiin shacabkii doortay codkooda siiyey ayaa run ahaantii markii horena i dooranayay xisbiga cadaaladda dareen maanta inuu guuxoodaan ka fadhin waaye ayay ahaadeen wadani haddaadaan gelin ama aan wadani la shaqeyno talay tusaale aadan kula shaqeynin dee codkaygu waan kala noqonaynaa taa sababta keentay saakiin halkan aan ugu caddeeyo inaan shacabkii doortayna u sheego inaan codkayga iyo caqligayga iyo waxtarkayga aan la kaashanayo saaka laga bilaabo guuxaan baxaya wadani inaan kaga qayb qaato dambiyaa shacabka maanta halka isugu yimid ee taageerada halka kale u yimid wadani waxaan umalaynayaa shacabku meesha uu rabo yaanu annana rabnaa marka hore waan salaamayaa gidigiin xisbiga madaxdiisa iyo shacabka qaybo kastaba oo fadhiya meesha waxaan u malaynayaa shacabku meeshuu rabuun baanu annagu raacinaa kadib waxaa farxad weynoo ah maanta in laysugu yimaado annagoo welihi deegaanka barhkooda ama laba meelood oo weliba aleeri marka aanu isugu yimid maanta xisbiga wadani aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa soo dhowaada oo idin soo dhoweynaynaa gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa xisbigu waa xisbigiinnii ku soo dhowaada waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa Ismaaciil Cabdiqaadir Jaacsan waxaan ahay dhulka iyo cadar heeraha degaana waxay soo beer qaaday markaan arkay halkay ku socoto ayaan ku soo kacay madaxweynuhuna waa muuqdaa ragga ku hareeraysan madaxweynaha ragga ku hareeraysan baaba idin muuqda inay kii guusha tahay ragga ku hareeraysan waxaa la odhan jiray berigii hore marka reeruhu guurayaan duq jiriidka ka reemo oo jiibiyaal rartaa muhiimaddu waxay tahay wixii danta iyo dalka danta ugu jirto waxa nafteena danta ugu jirto waxa wiilka dambe dantiisa ugu jirto baa horta inaga muhiim ino ah xusbiga aynu maanta ulme waa wadani waa wadani wadani waxaynu iska xignaa xusbiyada kale iska dal baynu isku nahay xusbiga wadani baynu soo saaraynaa maanta xusbiga wadani baynu soo saaraynaa oladii hore biyo qaraar wayna dhaafin waaye sidii odaygii hore sheegay biyo macaan ninka keenaya unbaynu ka rabnaa adduunka ingiriiska gumaystay daraawiishii wadani bay ahayd oo way iska kicisay waxa kale waa wixii la gumaysanayo la watay horta ogaad waxaa la yidhi faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa ha ka badiyo war cabdirisaaq oo inaadeer waxaa kugu boorinayaa oo aan kugu wareejinayaa darwiish keligay baan ahaayee maanta dadkii oo dhan baad haysataa xildhibaanadii oo dhan baad haysataa oo ninkii ugu aktifsanaa hormuud u yahay meeyey ninkii xoogga weynaa maasha allah ilaahay kuma badin meel cidla ah inteenan oo isku mabdaca oo isku meel wuxuu wada wadnaa
الله سبحانه وتعالى سوك إن كان هالكنا يا مادو سبحانه مرك حين تحارو عادم ما هاد علنا يا تجرب كي يحل دبانا الشرع السياسة نوع صبان تانس كميل وده كورن إن رسول وامد هل مدوي سجارة لبطن الله كلا قلم مره نك ما ولا ينو رسول سجارة تبع وتشي هايو منهن هل مد بعلون هاي يعني لقو تشن أنا وده ما أنت يرير صار أو ما دحيل أو ما تشيل مروين كده عقل ذي له علماء الدين كده وحن كبير ناي حسبك وداني حويا مالية ده حسبك وداني عبد الرزاق خليفة أحمد أي كسر دوي قل هاد يجان ك أي كسر بيري حسبك وداني سدوا كلنا أقرب عيارات بدون سيء ستيت كوحول كل سنة مجال هذا الله سبحانه هو صلى الله مبارك على نبينا محمد إن دمان مرت الشرف تكسوق بشين حفلة دم سودوين تا إنه كسودوين إنه هل دمان هذا قل هديكان كدقم هذا لاس عنود سيدي ده كسو بير حسب جوادني عقاشة وحجارت كا هوين كا للنيردا سبورتس كا يدمان بنشوف إنتهى لاس عود هالكم فرديا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدب وحنوتي أد سلوينية هل دبان ندا قل هديكان كدقم هذا لاس عنود يكون صوبير حسب جوادني وأنا أقوم أحد نقيا إنه يدورتان حسب جوادني وأيو أقوم صدان إنه يا حسب جي تنتي أمدي صوت دورتي أي كوأ من ير إنه يا هاي أد يا أد بروم أحد نقيا سدد الحل دوار هلكم فديا يا أفرتي حل دوار يجو خريج وصوب حسب جا مولود علي ستار تيفي لا سانو